wasiirka tamarta iyo macdanta Soomaaliland Hussein Cabdi Ducaale ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Burco uqaasha gudoomiyasha degmooyinka maamulka gobolka. Kulankan oo soconaya hal maalin ayaa darnaa sidii dib loogu bilaabi lahaa mashruuca sahaminta shidaalka gobolka Togdheer loogana wacyigelin lahaa bulshada, waxaana si isku mid ah u soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleman Rabaax iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Diiriye Xaydi, waxayna tilmaameen inay muhiim tahay hawsha sahaminta shidaalka. wax laga hadlaba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka macdanta iyo mar labaad shirkadda hawshan wadata oo madaxdeedina la fadhido. Runtii horena carqalada halkan uga yimaadeen waxaa idin ballan qaadaynaa inaan maanta kuwii hore oo kale ku imanaynin insha allahu tacaala. Dadaal badan baan samayn doonaa, dadkaygana waan qanxin doonaa. Waxaan inaynu ka gungaarnaaba dantu runtii inoogu jirta. Waxa keliyaan iska ilaalinaynaa ashqaasta danaha gaarka leh. Annagoo isku duuban ballan qaadaynaa haddaanu nahay maanadayada uqaasha iyo maamulka gobolkuba iyo ka degmaduba inaanu ula shaqayno si niyadsamiya wax kastoo naga hor yimaada aanu si midnimo uga hortagno. inaynu horta danteedina u garanno, dan baa inoogu jirta. Waa talashayga waxa weeye, mustaqbalkeena baa ku xidhan, shaqadii baa ku xidhan, horumarkii dalka ku xidhan, innagana waxaynu ku xidhan amnigii iyo nabadgelyadii. waana mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa. hadaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha, wax alaal waxay taalkayga nabadgelyo ah waanu ka shaqeynaa, awoodna waan saaran haddii lahay ka dhinaca kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta Siciid Axmed Jibriil ayaa ka warbixiyey ujeeddada ay u qabteen kulankan. ujeeddada aan kulankan u qabannay wuxuu daaran yahay waa bilowga sahanka shidaalka ee labada blok 10 iyo 13. ujeeddada aan ka leenahay kulankani waa isbarashada bulshada iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta. ujeeddada kulanka ay wasaaraddu ka leedahay waa warbixid guud oo ay wasaaraddu siiso degaamada mashruuca iyo qaabka uu shaqaynayo. ujeeddada ay ka leedahay wasaaraddu kulankan waxaa ka mid a isfahamsiinta hannaanka farsamo iyo qalab ila adeegsanaya. ugu dambayntiina waxaa soo afmeeray wasiirka macdanta Xuseen Cabdi Ducaale. sufi xancho ayaa lagu qabanayaa shaqadan. marka runtii wasaaraddii macdanta iyo tamarta ayaa hawshan wadee. shirkadii gana ilaa magaranaysa jeebab ka ballaadheed meesha ma wado. waa shirkad, waa wasaaraddii macdanta iyo tamarta oo ay dowladdii ka dambayso. waa mashruuc dowladeed. marka mashruucani waxa weeye xukun ka tirsan yahay mashruucii hore. waa shirkad ma ahay, waxa weeye waxay dhinac taagani. waa wasaaraddii yarayd ee macdanta iyo tamarta ayaa shaqadan socodsiinaysa oo rabta inay siday u socon lahayd la garab gashaan oo maalinka maanta hareeraha la qabataan ayaa meesha maraysa sida waxna ugu hagaagaan oo waxna ugu dhammaadaan. runtii shaqadan maanta la qabanaya aan anagu wejigan hore la wareegnay wasaarad ahaan oo ay sharaa'igu maalinka maanta maalgelinayaan macluumaadka aanu ka iibinaynaa waxay weeye muxuu ahaayey waxaa la yidhaha seismic ama waxa weeye waxyaabo magaranaysa ku saabsan culumta macluumaad laga qaadayo dhulka guudkiisa laga qaadayo mortis mashiina garaacaya. runtii markaa shaqadani maaha qodaal, batrool baa laynoo qodaya. hadalku waa ku badan yahay oo dad badan baa markay ka hadlayaan shaqadan. batroolkii qodaalkii baa bilaabmay, wax allaale wax la qodaya oo batrool mugti la qodaal la gelaya imika ma jirto. waa sahankii waa wejigii ugu horreeyey ee hordhac ahaa weeye oo mashiinada waaweyn shaagaga waaweyn leh oo marka yaasin cawl xaj cali tv ga caalamiga waa bari magaalada Burco.